aan uga bartan aan idiin soo gudbino barnaamijka halaada ay aqshaas siyaasiyiin iyo dad magacle ayaanu ku casuunaa oo aan ka weydiinaa su-aalo fara badan xaaladaha siyaasadeed, dhaqaale, bulsho ee guud ahaan dalka. Todobaadkan waxaan aad ugu mahadcelinayaa guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, oo barnaamijka iga aqbalay in uu marti igu noqdo caawana aan ku martigeliyay barnaamijka. Guddoomiyuhu muddo laba bilood aan ka yarayn ayaa uu safar ugu maqnaa dalalka Yurub, gaar ahaan Ingiriiska, Finland iyo Sweden. Safarkiisaas oo xoogaa hordhacan koley hore uga warramay, waan jeclay marka hore inaan su-aalaha hore ku bilaabo ilaa xaaladaha golaha iyo siyaasadaha kala duwan ee gobollada dalkan wax ka weydiin doona guddoomiyaha. Guddoomiye, adigoo barnaamijkana kusoo dhawaanaya, bal marka hore si kooban uga waran xaaladihii jaaliyadaha Soomaaliland iyo qadiyada Soomaaliland waxaad kala kulantay qurbaa markii aad maraysay. بسم الله الرحمن الرحيم، صلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. لما نضع وغياشه للشعب الهرسي لنا نروح الى الكنيسة يا سلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صفر فيا عن ابو بحي واعتقال رسمية عن فيها الليل دولة انجليز كم مستملة وغيرش فيها هو هالكاس وهي مناصر الوين وفري من أصل oloo dhisay baarlamaanka gobolka Wales. Munaasabadaas oo lagu casuumay ilaa boqol waddan ayay Somaliland ka mid ahay dalalkii lagu casuumay. Aniga guddoomiyaha guudka waa la casuumay, laakiin guddoomiyaha guudka sikerbaayay guddoomiyaha reerkuda. Munaasabadaas oo ay furaysay boqolada dalka Ingiriisku, waan ka qayb galay iyo xafladihii la socdayba. Intaa kadib waxaan fursad u helay inaan la kulmo guddoomiyeyaashii baarlamaanka ee ka soo qayb galay wixii booradu xadhig ka jirtay gurigaas oo ahay munaasabadii ugu weyn. Intaa kadib waxaa la sameeyey martiqaad rasmiya oo loo sameeyey marti sharafi ka soo qayb gashay furitaanka, taana waan ka qayb galnay. Waxaa muddada munaasabadaas jirtay suurto gashay inaan la kulmo ilaa tobaneeyo ka mid ah boqolkii tobnood ee la casuumay si gaara la kulmo. Waxaan kala qaadanay xiriir iyo wadahadal baanu yeelanay qaar ka mid ana xiriirkii unoo bilaabnay. Intaa kadib laba cishay ka dambeeyey waxaan marti u ahaa baarlamaanka gobolka Wales oo aan la kulmay presiding officer-ka guddoomiyaha baarlamaanka Wales iyo guddiyada qaar ka mid ah. Runtiina nin Cabdikariim la yidhaaho oo wakiilka rabta ganacsiga ah oo aad muddada meesha ku dhashay ayaa mudaxiin wanaagsan la leh dadka waddanka dhammaantood iyo barnaamijkaana waday. Waxaa noo suurto gashay guddiyada aan kala hadlo qadiyada Somaliland uga walba hore aan rumaysnahay wax badan ka qabtay wadane Cabdikariim oo macluumaad badan ay ka haysteen, laakiin tana ay sii xoojinaysay maadaama aan hal mas-uul sare oo Somaliland ka socda ay sii siinaysay bosha. Arrintaasi waxay suurtagelisay in markii aan ka soo baxay kadib 15 March golaha baarlamaanka gobolka Wales lagu soo qaado qadiyada Somaliland iyo xiriirka labada baarlamaanba. Waxaa kaloo la kulmay dowladda Wales iyo ERJ-ga Waleska oo ay iyo qaar xiisaynayeen inay macluumaad badan ka helaan Somaliland xaaladeeda nabadgelyo habka ay marayso, oo qaarkood ay ballan qaadeen inay iman doonaan waddanka waqti dhow. Qoladinkana waxaanu wixii macluumaadana in la siiyo lana soo dhiirigeliyo inay yimaadaan. Waxaan kaloo la kulmay jaaliyada Somaliland ee Cardiff oo ay jaaliyada u mideysan runtii oo sharaf badan ay ka muuqatay, aadna wiigii soo dhaweeyeen. Waxaana munaasabadaas nigiibjooga ahaa wiigiimi xeeldhibaan Cabdiraxmaan Jirde. Intaa kadib waxaan soo gudbay magaalada Preston, waxaa halkaana kula kulmay jaaliyada reer Somaliland oo si diirran nusadhaweeyey. Waxaa goobjoog ka ahaa munaasabada aan dadka kula hadlay gabadh xeeldhibaanada
oo aad iyo aad shabeelna ugu ololeysta oo reer kristaba oo reer shabeelna ay doorashadeeda qayb ka qaateen. Intaa kadib waxaan soo gudbay magaalada London oo kula hadlay jaaliyadda reer shabeelland munaasabadaha loo soo agaasimay runtii oo dadaal iyo aad tiro badan oo London iyo hareeraheeda iyo gobollada qaar ka yimaadeen. Intaa kadib waxaa noo suurto gashay inaan la kulmo guddoomiyaha guddoomiye kuxigeenka ee baarlamaanka. Markii hore guddoomiyaha la balamiyey laakiin cusbo talabu galay ayaa markaa gabadh ku xigta ayaan la kulanay munaasabadda laftigeeda cabdilqaadir sideedii weliyey maan uga warranay Somaliland iyo halkaan u marayno iyo baarlamaanka cusubee la soo doortay iyo baahiyaha ugu baahan yahay iyo waayo aragnimada baarlamaanka Ingiriiska dhowr boqol sano jiray aan u baahannahay inay ka hadlayaan iyo inay naga taageeraan inaan mar dambe ku noqono ururkii looga jiray Commonwealth-ka oo ahaan jiray dowladihii Ingiriisku ugu geysan jiray. Arrimaha aan ka codsannay waxay ka muujiyeen niyad wanaag iyo inay wax nagala qaban doonaan. Waxaa kaloo noo suurta gashay inaan ku qayb qaadano question time to Prime Minister oo maalinta ku baagnaasna. Waxaa kaloo noo suurta gashay in lala ururiyo koox fara badan oo ka tirsan labada aqal, House of Commons-ka iyo House of Lords-ka, iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo qasaalmada, iyo dad siyaasiyiin ama diblomaasiyiin oo fara badan ay ku jiraan laba safiir oo isugu ka shaqeeyey oo Soomaaliyana daabacan jiray oo Somaliland-na soo taageeray warbixin badanna iyo macluumaad badanna ka haya. Waxaa ka yimid guddoomiyaha lahaa Independent Diplomat oo layidhaahdo halkeenna dhawaanyihin oo nin waxaan soo kulmay oo Kate Kane iyaguna hadda iibinaya. Waxaan soo la kulanay taraki ka siqta jaaladda arrimaha dibadda iyo International Development Department-ka Ingiriiska. Waxaa kaloo la kulanay guddiyada siyaasiga ah ee dalka Ingiriiska. Waxaan ku codsannay maadaama iyagu awoodda ugu weyn inay xisbiyadeedu inay rabiyadeena taageeraan inay baarlamaanka mar kale inoo soo diraan si ay inoogu noqoto miisaan siyaasadeedu iyaga siyaasiyada siyaasiga ee Somaliland iyo ay kaalmayn. Intaa kadib waxaan u gudbay wadanka Finland oo ama xaliga dhawaynuu imaanaya wadooyin ku leenay Finland kulamadoodii iyo boqashadoodii halkaa Ingiriiskiisana ka baxay. Marka madax dowladda hay-adda go'aan ka tirsanaada inay dibadda baxaan hadii jiro kulamada ay soo yeeshaan markaa ka warramaysaan wax sheegtaan niyad wanaag iyo wax wanaagsan, laakiin ma jirto cid uu madaxda la kulantay ka mid ah oo muujisay inaanay Somaliland ama garanayn ama Somaliland macluumaad uga baahnayn ama Somaliland arrintii Soomaaliya ee midnimada ay ka dafaqayaan mid kasta cid wejiga kale kaagay markaad aragtaada ku jirto. Mowqifka rasmiga ah ee dowladaha ee waa kuwa qabtaana welinama ixtiraam. La kulankan loo kulmayo madaxda dalalka kale haddaa waxa layidhina waxaan qabaa inay rabiyadeena taageero waayo qofka marka waxa lagu celceliyey informationkeena qolama helaa inaga qol waxay degama dhegeystaan Soomaalida kaana way la kulmaan habay ka dhegeystaan, laakiin haddii laynaga warqabiyo waxaa laga yaabaa saamayn ku yeelo. Waxaan waxaan qabaa mar kasta oo lala kulmaba inay waxsoo kordhinayso, laakiin waxaa ka muuqday runtii inaanayna ictiraafin hadda, laakiin ictiraaf la-aantu aanay door taagin inay si toosa waxay noo weydiiyaan inay nala macaamilaan inay wixii kaalmaa ee suurtagala ay wadankeena siiyaan. Sidaa arrimaha dibadda ee Soomaaliland oo kalaan qadareen hay-adda ka socota dabcan qadiyadda Soomaaliland dibadda ma qawaamay, laakiin fulin ahaanta mise wasaaradda arrimaha dibadda heerkeenteed uga dareentay dhulka ay madaxda Ingiriiska wasaaradda arrimaha dibadda maata wasaarad kastoo arrimaha dibadda waxay fulisaa siyaasadda dowladda. Siyaasadda dowladda Ingiriiska waxa weeye Soomaaliya ayay siyaasadda xisbiga siyaasadda xisbiga waxaa lagu qabaa kulliyada
dalka ingiriiska inay xiriir wanaagsan la leeyihiin wasaaraddiina waa ka dareemay marka laga bilaabo safaaradda ingiriiska oo sii maray ee adisababa waxaan kaga dareemay marar badan iyo waqtiyo badan rafteen inay wasiirka arrimaha dibadda ama arrin kala hadleen ama la kulmeen ka dareemaha waxaa ii muuqatay in xiriirka ka dhexeeya wasaaradda arrimaha dibadda iyo safaaradda ingiriiska iyo ingiriiska la siiyey takaasiyey laftigeeda waxaa ka muuqatay in xiriir kolba wanaagsan ka dhexeeyay iyo wada xiriirba waaye inuu gudubno safarkaaga qaybtiisii labaad ama wejigiisii labaad oo ahaa kaa ku tufay scandinavian ama fiidland iyo sweden ma shaqsi mara kala qabtay halkaa laftigeedana xasimada kaloo madaxa waad kala qabtay doon markaasmasumaysay runtii kani wuxuu amay runtii oo dhinaca dowladda ka soo baxay fiinland hoyroon degaan jiray sweden-na martiqaadkan ku tigay ee waxaa ii soo sameeyey shaadiga reer somaliland iyo xisbi ka mida xisbiyada wadanka sweden sweden fiinland waan deganahay waan deganaa laakiin waxaan ku leeyahay macaarif fara badan oo ka mida siyaasiyiinta baarlamaanka sidaa daraaddeed anigu halka jooga ayaa sii ballantaday inaan la kulmo guddoomiyaha baarlamaanka dalka finland oo ahaan jiray ra-iisul wasaarihiina kusoo horreeyey muddo sida samadoodna aan ra-iisul wasaare waddanka guddoomiyaha xukiga ugu weyn ee siyaasadeed ahaan jiray oo nin miisaan weyn siyaasadeed ku leh waddanka finland waxaan ka wada hadalay number one baarlamaanka labada baarlamaan xiriir yeeshaan inay baarlamaanka kaalmeeyaan arrintaas ka muujiyey inay jawaab ka soo bixin doono wyoaaaa ma garanay wahaaka ee noqon doonta laakiin waxaan kala gelaynaa inaanu kaalmeyno baarlamaanka somaliland arrinta dhinaca siyaasada maadaama prime minister hada badan lagu joogaa wuxuu yihi arrinta somaliland waa arrin marar badanna lagu soo qaaday dalalka iyuda laftigeeda laakiin arrintaas waxay u haystaan arrin afrikeed ka leedahay gaar ahaan laakiin baarlamaanka finland ninkay rebor wanaagsan ka qoray oo baarlamaanka laftigiisa laga akhriyey wuxuu aad iyo aad hoosta uga qeexay in somaliland tahay waddan buuxiyey shuruudihii dimuqraadiyadda iyo dowladnimada mudan tahayna inaan cidna laga tegin ee somaliland caalamka usoo jeesto go-aan fiicanna ka gaaro taageerada waa shaqsi kiisu ee mid dowladeed maaha waxay nagu soo jeediyeen in waddanka finland arrinta somaliland mowqifkooda uu ka taagan yahay ay tahay iyuu ka taagan tahay laakiin ay jecelin markasta arrinta somaliland macluumaad ku filan ay ka haystaan ay taageerayaan haddii cidi soo taagtaanaysa waayo iyuda siyaasadeeda waxa weeye go-aan kasta ay gaarayaan inuu noqdo mid lagu wada mideysan yahay yanaanis marka finland ma noqonaysa wadamada somaliland kortaaga waxay noqonaysa wadamada taageera somaliland laakiin ma noqonaysa wadan hadee keligi go-aan unilateral gaaraya waxa jirtay gudoomiye maadaama gudoomiyenimadaada ka hor inaan xisbiga mucaaridka oo cid ka tirsanaa aad ahayd ee ka sharaxnaa ka soo baxay shariicda somaliland ama xisbiga u cidna waxaa la tilmaamaa inuu saldhigiisu ama xaruntiisu ay tahay wadamada scandinavian fiidland iyo sweden bay ka mid yihiin shariidaha somaliland halkaa joogay ee laga yaba in xisbiga u cid taageerayaashiisi waad kula la yaabata halkaas ku aragteen oo qadiyada xisbiga iyo banaamijkii siyaasadeedna aad ka aragteen runtii dee shaariida somaliland xisbiga hola kulmay ama hadday noqoto ingiriiska hadday tahay finland iyo hadday tahay sweden dhaqankuna waxa weeyaan inay isu yimaadaan dadku loo warramo wixii su-aalaha ay qabaan looga jawaabo intii kalena waxaan u fogay muddadaa finland waxay ahayd fasaxba ku jiray maadaama baarlamaan guddoomiyaha xisbiga u cid waa istaragteen oo waa kulanteen wixii waxa la waraabeen maxaa ka wada hadashay guddoomiyaha xisbigaaga
degdegmiyaha wadankiisla joogay jamaadka laga wasar keenay kuwan kuwan gaaro mala wada kulana marka kuwan gaaro lama wada kala maadaama dunyiisa fiiran yahay anusna madaanana ee saacad kasta wan kulmi karaa marka kuwan gaaro loola kala wada kulmay meesha kuma jiro waxaa jiray muddadaad maqlay la fiyeeda xildhibaan kale oo golaha wakiilada ka mid a qabardee fasaxa ku jiray fasaxa ku yimi meesha magaalada sika la yidhaaho yimi aniga isaguna magaalada kaaran su saxaa horta mi jir wiila ku jiray anigu ma raaxi leh fasaxiisa qeyb ka mida yimi ku qaadanaya meesha uu yimi janaadka ole maadaama uu yimina waa la sharagnay waan martigelini laakiin wax gaaraho dee specifica oo wareysa guud ka baxsan aanu yeelanay ma jiro laakiin fasaxiisa qeyb ka mid ku qaadanayay magaalada sika mas-uuliyiinta ama hay-ada sharci dejineed ha noqdaan ama hay-adaha kale ha noqdaan ee dowladda laakiin waxaa yaa madaxa dowladda oo laamiday kaaa markay dowladda oo baxaan wixii xaqiiqada ah ee lasoo kulmeen shacbiga uma sheegeen laakiin marka xilkaa midka uu ka dhammaado wanaagsan oo wada positive oo wada wanaagsan oo lasoo aqbalay bay sheegaan laakiin wejigaasi wejiye ka duwan hadday la kulmeenna ma muujiyaan laakiin marka xil ka tagaan ama xilkaasi ka dhammaado waxay sheegaan in dalalka ay la kulmeen horeba ay qadiyadda somaliland uga hadleen inaanay ogolayn markaa makalaleen maxaad ka qabtaa fikrada noocaas gudoomiya dowladda ka mid ahay safarada u baxay hortaaa safarka waa raqmiya kaas uba jiray kaaliskuti inta kale waxay private initiative aanu lahaa oo agaatay oo dadaal u baxay laakiin xukuumaddu waxay wax rasmi u baxday inay ka waranto waajiba loogu leeyahay laakiin marka madaxdu ka tagto deqaasaa yaalo wa jiraa oo adduu xaqiranaya sheega laakiin waxay ku qiinay dalalku joogay buu sheego qaar dayska amusaanamada wa jiraa way guddoomiyaha xisbiga oo cid fasax awaabe warbaahinta gaar ahaan websaytada qoraal geliyay oo ku eedeeyay madaxweyne daahir ayla kahay arrimo ku waajahan dhinaca safarkii iyo manoo lacag uu kasoo qaatay madaxweynuhu ninkuu la kulmay iyo eedo kale oo fara badan ta guddoomiyaha sidoo arka maadaama xisbigaas ka mid ah oo ka mid tahay bayweli qofku opinionka uu bixiyo war hadda isaga mas-uuliyadiida iska leh laakiin waxaan qabaa kulliba guud ahaan hadaa mas-uuliyiin qaran mas-uuliyiinta xisbiyiin waa mas-uuliyiin qaran baarlamaanka iyo hay-adda dowladdiina constitutionis qaran waan qabaa kulliba inaanay aflagaadigu meesha wax aflagaadada inay meesha ka bax inay ka baxdo waan qabaa wixii xaqiiqo keliyana in lasoo bandhigo ayaa qabaa waayo muddooyinka dambe waxaa jiray intaad weliba maqneyd in si weyn ay u kala fogaadeen shaguddoonka golaha wakiilada iyo madaxweynuhu oo dhowr arrimood la isku qabtay markii dambe guddoomiyaha guudsu dhex galay markii dambena ay kulmeen laakiin lagu tilmaamay in wanaagba ku dhammaatay ilaa iminkana arrimihii laysku hayay wax bay qabsanay jireen ta guddoomiyaha sida arata khilaafka shaguddoonkaaga iyo madaxweynaha guddoomiya maadaama anigu aan ka tirnahay shaguddoonki maadaama aan ka maqnaa hawshii qaran ama hawl qaran ku maqnaada ama fasa ku maqnaada aragtidaydu waxa weeyaan go-aanka golaha iyo go-aanka shaguddoonku wixii hawla ay fuliyeen inaan la qabo oo aan waafaqsanahay go-aan kasta iyo talo kasta oo intii aan maqna la gaaray waxaa kaloo waafaqsanaha in allah intii suurtagala in hay-adaha qaranka wada shaqayntoodu ay muhiim tahay
ما كان هو الشقيق خلاف مصوبة حيا ناشر خلاف كان إلا قوة لها الله هيا طوة شرق الدونك هي حكومة دو أنا يحبون منه الفولة عن ناشر دونك كل مرات وهي وكوالا خلاف إن جوتي بحيد حاجتين تقوم الحبيب العصري خاص ويتشتان وهنا أصل يا ورب إنت عارف تكسر أكملي بدون يوحي اللي سوها ييش وبدوكو كلابت سنين إلا تقطب الحوينو قطايا كوية دين الحوينة بلا ما فرنك علي لكن أنا وحلو فلين إلا أي مفتوح حلقة مفتلين حلقة ما قوانين في بدوكو حي الله أخر دوان وحي عيكو يشيين بالحوين من اللف هاسي مركا بياني موشينا هاي الهاتو لك التاقين أريد مولي ما دامت نحن عالي بيشتين وموت ذوك كتشتين وش هنا أنتي زي ما رأيت عقدة هاي هلوس هاي مركز يشوف كلاس مجا هاي من غير هذا الحكومة وأنا سر يا رجال ولي قارف لي الحكومة في مصر هاي أنت تريد تقول حبينا ملك أنت مديرة حبينا أنت عايز حبينا ثلاثة من تجي وقت هذا هي القانون خلاص قال يا أنت خلاص ما يبحث عشان ده أنت الله هي من way haddii soo noqono golahaana chaati tiina guujira een shalay ee mid ku dhina farsanadooda waa loo sameeyay tag golahaan sidoo kale tan ee la la roti golaha guujidu go gol xad dhin oo waqtiga golahaan waxa naga dhaxay oo shaqeyn iyo sarmayn golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland waa xor yahay oo dhowaan horkeenii doonaa golaha xeerkii lagu dooranayay guurtida waxaan filayaa in dhaqsooyin doono si looga doodo xeer iyo sharciga uu noqdo waxaan xusayaa inaan wax kala ah iyo weyshiin doona golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland laga qeynin arrinta muddo kordhinta golaha guurtida maxkamadda sare madaxweynaha iyo golaha guurtida ma golaha waxiga ahintan lama soo saamaynin dastuuriya laakiin miyaydaan xaqu lahayn golo sharci dejineed baad tihiin inaa ka heshaan wixii waxay ku saabsan muddo kordhinta golaha إن مدحوينها ما فلنت وأيديك الناس وحي لصالة تاكا ولغا وضع شرعين يعني شرعين دستورين هاي وهم شاء الله هاي بحي دستورك دستوركم بكل مقر ميش الله نظام يا مكسة ودستورك مكا دستورك وهم دون إن مكا مكا الله بقى مضى هي قضى مضى الله أصدقائي يعني سيرة لي نسوك قاعدو لكن ولا ولا كردي ولا يا بعرق ما بيدي كل يقول تدك مال مني محيي متى سطور كم جبة هي يدك شغال سوما ما أبغى حتى حيلكم حتى حيلكم اللي هري على سوما هون إن هدحت كده إذا شغال ما أصير ما شغال ما أقول معها هذه الكردي هذه كلامة شايفة ولا بعين دي ولد الكردي يهتم الكردي لا والله ما شايف ولا يوم مرمان ما كتبنا الحيرة لا ما بينا نفسه أنت ما كذا بحلي لو حلي سمع عمره ياهم في اللقنة ياهم حد في قلها وفي نادي الدورشة ولا والله بدك قلها ما نبى الدورشة ولا والله طبعا يا وحى يعني وريتنا من الحبيبين عم تكلم لنا حلو كتئين قلها فعلا ما خلص ولا والله أنا خلص سيد أبو بيت لا بدك كل يوم مرة والله دكتورنا ما نعرف لأن صار ضريع ما بقول له حتى ما يصير بيت ولا ريت عندك سوق جاي ورحت مينا أنت عارف كم غلي وربعين مليون يعني ميتوا ما تمي سليد اللي ذكو أما مية أمين سد هني شغالة حيدا يعني ما يخاف كبار ستي فشل علم مدحوين عمر يا والله بدو ذا ستة حاجة اللي بقفنا أنا واحد قمنا قرب منهم بعنا طبعا تلو ذا جت كمبا أريد أقولنا وحن سري شيء نعم بس إنت رسمية لو تقول بيو ترى ما بقوله وتلو ذا كيف شغل قدر في مدرسة كرسي ماذا يقولين يعني سيدي بقى ركحانة دولي يا أبو ركحانة مثلا جاي مردو قوان كانوا قاطي لكن مدرسة الكلية أنا رون يقول لك حاكم بقى مدرسة وعلى رمان
وحشها يا كورنين جوابته قاله أركين ليستاني مكبر اليوم هي كبر من العمل أنا وكلية وين كدوبي ملقي يا الله مثلاً إن سوق الدشاط في المكفر قبل كل حملية ولا هاي تريد واحد ولا تقولها وتلاقي طلاء خلبيتها كثير معارف حقيقية ما دام كثير معارف تقولها وتلاقي حقيقية إن أنا ملا يعني لش تاني فلنت وقولي هذي تبي تجيبها ملقي يا بطنين إن كل هذا هاي وأقدرسي نقطان وحنا نكبر الله ما هذا كان يخير هذا دريك اليوم تري لكن هو هذا هاي لما كان طلعت أنا شفته يعني ما جاب الله ولا كبدي أي هذا كرنك أنا شاء الله هيتلوه ده يقول كل سنة يعني كل سنة عظم وهذا شيء إن أنا أنت لو ده قال ضيعش قرا وشلون لكن أنا تاني كل اللي وهم ربنا إلا ما معي ولا ها وي هدي إن أنا سوق أتصور سؤال ترى كل سنة إن شو قدونك ولا ها وتلاقي لك تقول إن واحد شلي حدي وانا قولها وكلا ذا كم ذا هو بمرت لحد هاي ملحوين وبديحان وصار يبوني بدأ تريد أن أقصه مع عابي أو كم ذا هاي أري ما هكسون ذا يعني أقول قبش كدون كوي لي أما مو شيء إن الدنيا إن قولها بريد تلاقى وقاعد صدر دولة حكومة دفلين تكاور وصفحة ما يد الثانية أنا أنت تقدر تقول دوبي أنت ولا هاي ذا ولا شو بدون شيء لكن كل يسوع يستوعب كه كشري تا ما تفعل ما تفعل بدهن مرة كتفعل معه وهذا شرعية وهم شعلنا هاي هي ده كذا قرار يعني بس رجعين كل يوم طلعها وقت لك ويو ده شرعية يسوع كوا كلا غير هي فهو يكون أنا وحدة صار ضامن لنا هاي ودي هو صار ضامن لنا هاي يجي كوا إنت سياسات ما هو برايك بحثنا، مثل كلام كوا سبعة غلوه، ده هو قصدي يجي له كله، بدي أتذكر هم قالوا صلاة كلاي، وحيلا صح، يا كم من قدر يمكن كم من بدي له قالها، هذه سيد حسبي، وبدي استمرستر ده أنا قطعت فرقيني. وي سأشوف بدهم يتابعوا دمي في الدنيا حوالي ما كي قالها لسوا دوروني دفتر بدهم بقى رجوعين كتبي قالها لي إنه واحد بدأ قصة معي توسين في إن شرعين قالوا أنا ما تستوي كل واحد يبغى إن حتى إنه يمكن واحد مداوين يعني ما عادي كل شيء درين أو ده رجعي بقولك بقولك ولا تبين إلا ميزانية دي قام كذا قاتل أنا قبله إن قالها من كل سوني دي ده فرق كتير يعني خصوصا صعب تقول لك أنا في الدنيا رنتي رجيدة وشعر وكذا ما يقولها رنتي هذه أدوية وحكويني وتقولوا قبل كريم هذه لكن واحد قبانه رجيدة فرح بطن ما نرجع تقول بس أرفقه في هنا لفلين كريم ولا يعلم شيء كله لكن واحد قبانه قلبه أنت تمرتيسة أنت يا ولديسة أنت شعر وقولي يعني إن إسكو ده يدور رجلا الشعب يا طاب الطي إنه كروك هذا وحنا شعر عينا ضم قيمة إنه وهي عن قوامي هذا أدي لايك دعوة كفر دكان طبعا لو جي أنا أراوني إنه ده بيوري إنه بفهمه أدي لايك ويا دي أنا هم سأل الحسين كسامة كورس عشان كده مثلا كنت أنا نقدم يسيو and حنا كملنا قلها وكلا دول لقى عسمين إيروبي وعسمين دول أنا كديمين دول كلهم الحيط يعني ولا كل شيء and وحنا نقول في نعمل شركة عسمين هنا سمعنا نفعي and شركة إن إيدا وقوم مع عابي وبرد عيسان ما صار هو قطين وحلو تجيا ومدة حنا كم يوم تجيا يعني فما يعني سيادة أساسا and شركة هسي and غالنا لقى تيجي لقى هذا اللي كل شيء نيو أما سكر هذي لو تقول شعيد تين تنا and لا أقوى إني في طيب قرينا شرنا أقوى حبوني إن كنت أنا في طيب قرينا سشر ولا عيش وكبسي ويا حتى نيرو اللي جارف أنا تعرف شخصا لما كان حد لو أنا راح مثل ليو حتى طيب قرينا يا شو كان يروبي هو كان بدون فقاطي ووافقتنا هاي لكن لما شرعي مش لكاه شرعي وقاها
oo barnaamijka haladay todobaadkan iyo caawa martigu ahaa aad baan ugu mahadcelinayaa waqtiga fiican ee cabdiraxmaan siiyey guddoomiyaha golaha wakiilada. Barnaamijkan mid lamid ah todobaadka dambe ayaynu ku kulmi doonaa. Inta ka horeysana waa filim qaadistii mukhtaar cismaan maxamed iyo anigoo ah khadar maxamed cabdullo barnaamijkaas ka soo duway. Waxaan kaga tegaynaa tan iyo kulanti dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.